kala dagaalanka iyo koortaga qaadka ee ACMO ayaa xalay munaasabad ballaadhan ku soo bandhigay waxqabadka ururkaasi. munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha Dahabshiil Group iyo Badar Electric, mas-uuliyiin ka socotay dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliland ee Sayna, iyo ururo kale. Sheekh Cabdillaahi Baashe oo ka mid ah culimada diinka gobolka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabaddan iyo waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ururku jiray Fuad Cabdi Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ACMO, iyo Ibraahim Cabdi Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi. waxay sheegeen in ujeeddada ugu weyn ee ururkan loo aasaasay tahay sidii bulshada si guud iyo si dadbanba looga wacyigelin lahaa mukhaadaraadka ugu horreeya qaadku, kaasoo wax iska caadi ah ka noqday bay yidhaahdeen dalka. mustaqbalka dhow mustaqbalka fog ururka ACMO waxaa u tiigsan doonaa runtii in ururka ACMO abuuro goobo waxbarasho xirfado kala duwan jadidisan iyo dhallinyaro u heelan maalmeedkeeda u gaara maarma ganacsiga iyo qaadka iyo xunuustiisa. waxaa ururka loo aasaasay sidii sababta keentay in ururka loo aasaaso waa in uu bulshada ka wacyigeliyo dhallinyarada soo koraysa ee dhammaan ku daasan degmada Soomaaliland, taasoo dhibaatada aafada qaadku hayo bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan u khatarta ah nugusha oo khatarta dhallinyarteena oo taasoo ah dhalintay soo koraysa ee shacbigeena ah ee dhallinyarta mustaqbalka soo koraysa runtii ee ah dalka hogaamin doonta insha allah dilek ururkan ACMO waxa uu taagan yahay bal inuu dhallinyaradii ka wacyigeliyo oo tuso dhibaatooyinka qaadku leeyahay. maanta waxaa laga yaabaa ururku inuu yar yahay mowbrucada oo keliya ka jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid a inay dhici doonto in Soomaaliland oo dhani ay ka soo horjeesto ama dadka soomaalida ah oo dhani waxa iyaguna si weyn uga hadlay aafada qaadka iyo dhibaatooyinkiisa Cabdi Cali oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group iyo Sheekh Cabdillaahi Baashe, waxayna sheegeen inuu qaadku yahay aafo qaran oo loo baahnaa in xukuumaddu wax ka qabato, isla markaasna golayaasha sharci dejintu ay dastuurka waddanka ku soo diraan xeerar iyo qawaaniin mamnuucaya ama xadidaya isticmaalka qaadka iyo ka ganacsigiisa. maxaa loo keeni waayey tallaabooyin camali ah oo wax lagaga qabanayo ama lagu xakamaynayo? maxaa loo keeni waayey? meel walba kabadh baa ka furan. haddii maanta aan damco inaan bakhaar qaadka lagu iibiyo aan furto oo aan dawladda u tago in idhaahdo liisan ha lay jaro, markiiba liisanka waa laysoo siinayaa, cashuurtana waa layga qaadayaa. war haddii laysku waafaqsan yahay bahalku inuu mukhaadaraad yahay oo dalka iyo dadkaba uu baabi'inayo, maxaa distoorka qaranka loogu dari waayey? qoladan anti qaadna waxaan leeyahay magaciisa muxuu ahaa? ACMO. jasaakumullahu khayran, dadaalkiina sii wada, isku daya inaa golayaasheena gaadhaan oo aa ka dhaadhicisaan masiibadani sidii bal ummadda loogu wacyigelin lahaa ee golayaasha ay u gaari lahayd ee wasaaradaha u gaari lahayd. waxaa munaasabaddu intii ay socotay ugu soo bandhigay masraxyada aad u qosol badneyd oo ay soo bandhigeen dhallinyaro jilayaalahi, taasoo ay ka sameeyeen wacyigelinta qaadka iyo sida dadka qaadka cuna marka ay mirqaabaan ay isu beddelaan isuguna mashquuliyaan heeso iyo wax lamid a. kadibna waxaa halkaasi kelmado bogaadin dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira kasoo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay dalladda Sayna iyo ururo kale oo dhallinyaro, kuwaasoo si isku mid a u tilmaamay aafada qaadka iyo in loo baahan yahay in bulshadu ka wada qayb qaadato wacyigelinta aafada qaadka. dabeetana labadii inta jumlada ay gatay markii dambe ay soo noqdeen ay yimaadeen, ayuu soo labadiiba midna caqaar ku helay midna sii dadan midba dabadeeda hees ka qaaday lama qaad ka wada culay jabaniina wada liqay sameeyay faifkariye mid hadduu caqaar helo marka ugu horeysa waan support gareynaynaa, waan taageersanahay, waan soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa ururka ACMO. waxa uu ka mid yahay ururada aan si gaarka ula shaqayno ayuu ka mid yahay ACMO.
waxa kale oo kamid yahay ururada aanu taageersanahay fikradahooga isaga iyo ururka aad runtii waxaan oran lahaa madax xafladeen waxay ku yara fiicnay dhalinyarada lagu saacsuumay waa dhalinyaradii aan qayb jirin kuwa qayb qaadka laga wacyigelinay ayay ku yara boonayd baan maleynaya laakiin waxaan leenahay ka codsanaynaa qoladana kuma wixii imika ka dambeeya bal ay isku dayaan inay xaflado gaar ah u qabtaan dhalinyarada qaadka imika bilowday iyo kuwii ku jirayba weliba dhalinyarta iskuullada dhigata ayaa runtii ugu badan dhalinyarada imika qayshay u samaystay maalmo gaar waxaa kaloo ku boorin lahaa ama ku dari lahaa inay soo urursadaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyagu research ka sameeyey brogaramkan isagaa wax ka qoray waxaa ka mid a xubnaha dalada sayna xubin ka mid a oo jaamacadda gulis aanu ka wada qalin jirinay oon isu kalaas ahayn waxay diyaarisay qaadka xubin kale oo ka mid a dalada sayna oo iyada laftigeedaan isu kalaas ahayna waxay wax ka diyaariyeen qaadka labadooduba laba buug bay ka qoreen researchna way ku sameeyeen si guud wax aqoon-yahano ay ka diyaariyeen wax xoogo badan ay ururiyeen oo researchka waad garanaysaan qaybta iyo hawsha uu qaato laba saddex bilood baa la diyaarinayay bugaagtaas qaadka iyo qabyaaladaba laga diyaariyey waxay yaalaan jaamacadda gulis iminka oo aanu ku xareynay iyagoo softwer way heli karaan bugaagta waxay xataa xubnahaasi isku hawleeneen soomaaliya ingiliish iyagoo ku qoray markii hore ay soomaaliyana xataa u turjumaan runtii taas waxaan odhan karaa faa'iido bay ayay u samaynaysaa akmo maadaama research ay heli karaan laga sameeyey somalilan iyo effectiga uu ku leeyahay qaadku iyo qabyaaladuba labada kale ama brogaraamka kale runtii muhiimkaa waxa weeyaan in aynu samaysaan qoladan akmaan usoo jeedin lahaa wacyigelin dhinac kale aad u samaysaan ah in gaari oo kale microfoon aad saartaan sida qoladan amru bilmacruuf ay u shaqayso kale dabadeetana aada maalmaha qaadka ugu badan yahay ugu saxmada badan yahay in aada la dhex tagtaan goobaha qaadka ugu badan lagu cunayo dhallinyarada ugu badan ay ku sugan tahay mikrofoonada idinkoo dhinac walba kala gelaya wacyigelintiina oo brogaraamka aad halkan ka soo jeedinaysaan si life halka aad uga soo jeedisaan sidoo kale aad kaashataan muxaadarooyinka ay culimmadu ka jeediyeen sheekh mustafa xaaji ismaaciil haaruun oo kale si weyn buu uga hadlay mawduuc dhan oo qaadka ku saabsan oo keliyaata ayuu leeyahay ama muxaadare gaara oo qaadka ka hadlaysa xaggu ka yimi waxyaabaha uu ka kooban yahay sida uu maandooriyaha u yahay qaabka uu caafimaadka u saameeyo waxyaabaha kalifa sheekh mustafa xaaji ismaaciil wuxuu noqon doonaa kolley dadka haddii la dhegaysiiyo oo canjirada lagu wareejiyo magaalada in badan u nacsiin doonaa qaadka markuu wax badan ka sheekeeyo sababta ugu badan ee lagu yareyn karo minimise loogu samayn karo boqolkiiba sagaashan lagu gaadhsiin karo in layska daayo sababahaas ugu muhiimsan in researchyada la urursado in wacyigelinta sidanka laga ballaadhiyo in dadka attaakiska idiin noqonaya ee aad ataageraynaysaan inaad qaadka ka wacyigelisaan ay noqdaan dhallinyarada qaadka hadda ku foogan kuwa ku tashanaya inay qaylaan kuwa imika sii bilaabay ee ama khamiis kula ama laba khamiisood qaylay dhallinyarada noocaas waxaan odhan lahaa marka runtii wacyigelimaha aanu qabanno ayay ka mid yihiin wacyigelinta qaadka wacyigelinta qabyaaladda wacyigelinta environment-ka ama deegaanka wacyigelimaha waxbarashada waxyaabaha ugu badan ee ay sayna wacyigelinteeda ku salaysan yihiin bay ka mid yihiin dhallinyarada la fikirkaa ee brogaraam gaara iyo NGO gaara u sameeya ee fikirkaa laftigiisa xambaarsan ee sa gaarka isugu howlana runtii waxay u noqonayaan wax ay guul ayay u noqonayaan dee dhallinyarada u soo hoyatay sayna iyo ururada kaleba isku dan bay wadaan wax mushahar cidina kuma siiso waa mutadawiciin waa dhallinyaro maalkooda iyo dhaqaalahooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda iyo aqoontoodaba u horaya inay dalka badbaadiyaan dhallinyarada badbaadiyaan dhallinyarada ay uga tagaan ama ay dhallinyarada mucooda ahay la mid noqdaan runtii dalada sayna waxay runtii inta badan xoogga saaraysaa wacyigelinta dhallinyarada waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo wacyigelinta ku howlan hadday NGO u samaynayso hadday ganacsi haysato haddii ay support kale oo aqooneed iyo maskaxeedba u samaynayso wax kasta oo wacyigelina wacyigelinta dalka ka bilaabanto oo dhami waxay saamaynaysaa mujtamaca mujtamacu markuu u kaco wacyigelin ay dhallinyaradu u wada kacdan oo waxaad ka garanaysaa
أقانت يدلك عدل يرد قاطي أقانت اللول يهيمك إن وحلاسك قبطه وحاصر نبات فاميسا قبل قبدي ما همرك وقور إسي أورك الله دقالن كي يكورتك قاد كي أكمو ومدال نوع عنا وكلا أكسو بندقو وحقبت كي إسي وعي قل النحيدي دا قادك ومصطفى عثمان عبد الرحمن مصطفى تيتر شبكة دعالمي قاهل وناغ نيوز مقالة برع